waxaan moodaa madaxweynuhu sida uu hore madaxweynihii hore maxamed cabdullaahi farmaajo inuu iloobay in badbaado qaran weli joogaan, laakiin inay joogaan ma sheegayna. Ama waayahaanba dalka insha allahu tacaala sidaad ogtihiinba ra-iisul wasaaruhu asagaa mas-uul ka ah amniga iyo doorashada, madaxweynuhuna baarlamaanka hortiisa ayuu kula wareejiyey. Hadda saacada ka hor shir ayaa wuxuu ka dhacay xarunta Nisa oo uu shir guddoominayo Xajaar, taliyaha xoogga, taliyaha ciidanka asluubta. Shirkaas ooay ku sheegeen inay shirayaan guddiga amniga ee doorashooyinka. Waxaan ognahay heshiiskii bishii May ee guddiga amniga ee doorashooyinku wuxuu ahaa sidii lagu heshiiyey biliiska, taliyayaasha biliiska ee dowlad goboleedyada iyo taliyaha biliiska Xajaar. Waxaan marka arkayaa in way lagu heshiiyeen waxay ahaayeen ciidamadu inay dibadda ka joogaan siyaasadda, oysan ku milmin, oo ay amniga keliya qaranka ku ekaadaan inay difaacaan. Shirkaa ka dhacay meeshaa saakin wuxuu muujinayaa in la xayaaldaacinayo doorashadii, wuxuuna muujinayaa inqilaab qarsoon uu adeegaya madaxweyne waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isla markaa haddana wuxuu xayaaldaacinayaa shaqadii ra-iisul wasaaruhu lagu uu mas-uulka ka ahaa uu asagu xil saaraa, iyo dadaalkii amniga iyo doorashada ayuu xayaaldaacinayaa. Wuxuuna baal marsan yahay heshiiskii lagu heshiiyey. Waxaan kalan arkaynaa inuu xayaaldaacinayo ama uu ka soo horjeedo in igraan tahliil dotoorasa igraan tahliil hay-adda sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka oo la waayey gacanta hay-adda Nisana ku maqan in ay maaragtay cadaalad hesho, ummadda Soomaaliyeedna ay cadaalad hesho. Igraan ay cadaalad hesho waxay cadaalad u tahay oo la mid tahay ummadda Soomaaliyeed cadaalad heshay. Gabar yar oo hooyahanada oo sarkaalada oo Soomaaliyeed oo intaasoo bilood maqan, kadibna aan nimankii gacantooda ay ku maqneyd saad maqleydan ay dhaheen Al-Shabaab ayay ku maqan tahay, Al-Shabaabna ay iska diideen. Arrintaas waxay keentay ra-iisul wasaaruhu tallaabo qaado asagoo u raadinaya cadaalad ummadda Soomaaliyeed iyo igraan tahliil iyo ehelkeedii, asagoo cadaalad u raadinaya xilkana uu ka qaaday taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka. Taas marka waxaa ka soo horjeestay madaxweynaha hore ee xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ay muuqanayso cid walbana ay garan karto aamusnaashihii badnaa oo ka aamusnaa arrintaas, iyo sida uga hor yimid ra-iisul wasaaraha inuu la kuleeyaa maqnaanshaha igraan. Shirkayga daraadeed arrintaas ku salaysan yahay. Waxaan ka soo horjeedaa in maaragtay shirka ka dhacay hay-adda nabad sugidda maanta magacaabista qaldan ee madaxweynaha iyo hor istaagga cadaaladda igraan tahliil inay hesho, oo madaxweynuhu hormuud u yahay inqilaabka dadban oo lagu samaynayo doorashada
عدالتا إيو جريتانك أمدو صوماليا تاس أو كسور جيدا التستورك غرانكا وإلويشي بشيمي يصوماليا نمضبا وحان كأوت سنايا بدأونا هلقي سؤال ماضي دالك إنو سقس قلن فراحك لبحو ماركتاي شغادا رئيس الوسارة أو وريجيي إغران وقبال ديسي أو كالة إنو ساس وهور استاغو أو ساس ودغمو ورنتي وحي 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 ديل كتاهاي ومدى صوماليات وحي ديل كتاهاي أساغا وحي ديل كتاهاي عدالة وحي ديل كتاهاي جريتانك عنو شو جدين عارنتا إنو فراح كالبعو أو كنوغو دادك كتاهاي غيري يغلو عاس أو سراكيشا درجة كستم على هذين إلا جنن إلا حدقل وحد أغاتان إكران إنا ننكن وناك سنين إنا لين كتشعلين ما أنت إن دل ليدكو قدن أيو مركي ليدكو دن قارنا ماش إكران مرتع المريسان مركي واحد إن الله يهي إلهي كبغى هأوهي لننا عدالة دارو قفنا أما مدعوين أغطي يسو لماذا آتو أما إتكالا آتو إنا ماذا غلب كسيدا دبل ليدا سراكي الحيغانكا سراكيشا وإي ألف ليدا وحنسو تشاهدين ايا إقران وقبليني ووالاشين وحاسكيني وهويدين وحبريرتين وإيدادين وحاليدين أذيكسان ايو وإن تاسويني عدالة ويدو حييرينينا ديدا كهور إمادا تاقيرا عدالة تاقيرا عدالة